dhulkan oo dhawaan la burburiyay isla markaana ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu wareejiyay dadkii iska lahaa mulkiyadda dhulkan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaana tagay dhulkan oo shalay la burburiyay waxaana in muddo taagnay dacwadiisa mas'uuliyiintan ayaa u tagay goobta fulinta amar horey uga soo baxay maxkamadda ee dhulkan lagu kala xukumiyay dhinacyadii ay u dhaxaysay dacwadiisa ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose maxamuud maxamed axmed ayaa ka akhriyay madasha xukunka ay maxkamadda soo saartay intii ay soo saartay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose la fuliyay loo fuliyay dadka la yiraahdo dhaxaltooyada Shamahaad Maxamed Siyaad dhaxaltooyada Shamahaad Maxamed Siyaad oo ka koob ah Xasan Cali Dirir آذن علي أشكر أحمد إسماعيل عبد الله وكيلنا عبد الفتاح وحنا لو فلية فلياش مقعية ضوضة سرقو حسن إسلامر كان لو فلية دتك كلا عبد الله إيدو علي كو نور أحمد إيمان لابو حسن مهدي علي محمد حسين جيدي يوم محدين علي محمد fulintan iyo xukunkan wuxuu soo maray saddexda heer ee maxkamadaha kala duwan maxkamadda gobolka maxkamadda racfaanka maxkamadda sare oo markii ugu dambeeyay xukun ka soo saartay xukunkaasina maanta fulintiisa aan inta u taaganahay qaar ka mid ah wakiiladii ehelkii qoyska loo xukumiyay dhulkan ayaa soo dhaweeyay xukunkii ka soo baxay maxkamadda dhulkaas asaga ah waxaa maxaan ku raadiyay dacwadiisu soo jirtay in fara badan meel kastay martay aakhirtu maanta iyo shalay lagu guuleystay nasiib wanaag weeyaan waan balyeynaynaa cid allaale ciddii hawshaas ka qayb gashay ayaan u hambalyeynaynaa gabadhii Shamahaad Maxamed Siyaad ahayd baa dhulkaas iska lahayd iyo dad la socda dadka ka qayb qaatay hadday booliis yihiin hadday maxkamad yihiin hadday dowladda Koonfur Galbeed yihiin hadday dowladda dhexe yihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo habeen iyo maalin u soo jeeday waxaan leenahay allah idinka ijirsiiyo ajirkii mataqaana miisaankii saxda allah idinku daro way iga mahadcelinaynaa sidaas daraaddeed waxaa la rabaa adduunyada waxa ku filan waxa weeye in allah haya amarku bilcadli walixsaan way tahay qudba weyaan xani faxshaay mamunkar waxaan uga mahadcelinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan uga mahadcelinaa dowladda federaalka oo gacan weyn ugu siisay cadaalad inaa helno 13 sano cadaaladdaad aan weynay maanta in cadaatay waad mahadsantihiin baan leenahay odayaashii haddaan nahay xildhibaanadii haddaan nahay waa uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay wax kastoo cadaalad loo mara saasta loo dadka cadaalad darada ku hadlay waa dadka derbida taagan oo ku dhahaya dhulkan baan gatay dhul akoonto sara 4 sano dad leeyahay baa dad leeyahay waa gadanay waa waxaysanaa leeyahay waaga 10 sano haystaa buu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka aad bay u mahadsan yihiin juhdi aad u fara badan bay ku bixiyeen ee cadaaladu waxa weeye waa waxa kaliya dadka deeqa weeye Cabdi Ibrahim Shamu taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibrahim Barre ayaa ka hadlay sida ay muhiim u tahay garab istaaga cadaaladda loona baahan yahay in lagu qanco xukunkii ka soo baxay maxkamadda waxaan fulinaynaa maanta waa xukun maxkamadeed annagoo fulin baan nahay ciidan aan nahay maxkamadda dadka isla aadaan ayagaa soo kala baxo ayagoo xukun iyo fulin wataan noo yimaada cidii loo soo xukumo loo soo fuliyaan u fulinaa waxaa maanta meesha aan ku fulinay waa xukun maxkamadeed mid maxaa la yiraahdaa gobol mid racfaan iyo mid sare intaas isku xiran iyo fulintooda ay noo timiday amarkaas waxaan u fulinay wixii wareejin ah guddoomiyaha gobolka iyo maxaa la yiraahdaa guddoomiyaha maxkamadda dadka lagu wareejinayo intaas ayashan intaasan macna aan ugu soo gabagabeynayaa waxaan u joognaa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose in fulin ka dhacday deegaankani oo la fulinayay xukun ee maxkamadda gobolka racfaanka iyo maxkamadda sare soo wada maray oo kadibna loo xukumay mid ka mid ah labadii qofood ee isku haystay in dadkii isku haystay dhinacyada isku haysteen mid ka mid ah ayaa loo xukumay oo ah Shamahaad Maxamed Siyaad oo ay wakiil u yihiin wakiiladana la jooga haddartaan ayaa maanta iyo shalayba fulinteeda ay socotay maantana la soo gabagabeeyey waxay taasna tusinaysaa
وعدالتي أو ميل مرتي إن قفك موادن كا الصوماليات وحق ولا يمر والبابا إن أرين والبا يروح والبا كسو لسه جد بونادو إن محكمة ذا قبل كشبه الله داسة إلا هير دولة قبل ده كونفرج البيت إن تبى إنه قد عوده برسياس أي صومرين عدالتي النظام كذا أي صومرين أيضا ساقة وقت آدي هذا دير شلي أيانا فلنتي أي جارتي oo maxay la qofka mar alaala markii labada qofood ay qabsadaan cadaalada ay soo maraan waxay xaq u leeyihiin inay labadooda ama labada dhinac inay dhaxdooda ay musaalaha galaan ana soomaali shabeel tv muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah